aanu ka qayb qaadano kamacaahid nuur cilmi ahaan ee horumarka wadanka ka socda gaar ahaan dadka lugaya oo hadda loo istaagay sidii marka loogu faa'iideyn lahaa bulshada ku nool gobolka Awdheer iyo Sareel loo dhisi lahaa dadkaas lugaya ayaa waxa go'aansadeen maamul iyo macallimiin iyo guddi intuba in aanu ka qayb qaadano insha Allah ta'ala waxaan doonaynaa insha Allah ardayda maanta diyaar u yihiin macallimada nuur cilmi in ay nus saacadooda ugu daaqaan annagoo barayna iyagu inay ka qayb qaataan dhismaha wadankooga annagoo barayna inay ka qayb qaataan waxyaabaha tabarucaadka ee ajriga xasanaadka ku duwan marka qaybtan hadda waa qaybtii hore ee ugu horeysay qaybaha kale insha Allah ta'ala waa sii socon doonaan haddii Ilaahay raado anigoo Cabdi Cumar Shaqdi si yaroo kooban uga hadalno arrimahan khayrka iyo wanaagga leh ee maalmaha ka socda deegaanka guud ahaanba gobolladan Awdheer iyo Sareel iyo Gabeelle ee ku saabsan dhiska dekedda Lugaya runtii waa bogaadinaynaa horta gaar ahaan uu kaartaa ee ku howlan ee dhismaha dekedda Lugaya sida wanaagsan ee ay uga qayb qaadanayaan barnaamijka dhismaha dekedda waxaan si gaar ah u maleynayaa dhammaan dadweynaha reer Buurama iyo deegaanada kale ee gobolka Awdheer oo iyaguna u soo jeestay inay ka qayb qaataan dhismaha dekedda Lugaya waayo arrintaas waa arrin xasaasiya waa arrin horumar iyo barwaaqo u horseedi karta gobolka waxaan anigu gaar ahaan la yaabay arrin u badan yar oo da'doodu u dhaxayso 5-10 iyo wax ka yarba oo qiirada wadaniyadda ay ku jirtay ani laftarkaygu aan aad iyo aad u qiirooday intay sanduuq soo qaateen oo ay dugsigoodii keeneen ayay barigii yaraa ee 500 ama 1000 lahaay ay ku cun lahaayeen ay maalinta uga soomaanay ugu tabaracay dekedda oo aad iyo aad runtii loogu farxo oo wax muujinaya sida ay maanta reer Awdheer uga go'an tahay inay noqdaan ummad tirta oo isku tashatay oo ayaheed iyo mustaqbalkeeda ka tashatay ilmaha ay reer shirka wuxuu gartay umalayn maayo inuu garan waayo ka tabo jirka ayay ka weyn iyo ka caaqilka ayay ka wax karadka marka waxaan ku guubaabinayaa bulshada reer Awdheer inay arrintaas ay had iyo habeenba u soo jeedaan oo ay ka qayb qaataan dugsiyada kale ee ku yaala magaalada Buurama ee caasimadda gobolka iyo dugsiyada kale ee degmooyinkana waxaan leenahay arrintaa ha lagu daydo waxaa la yidhi tusaale waxay noogu filan ardayda yaryar ee da'da intaas jirta tabaruca ay bixiyeen ayaa tusaale noogu filan marka waxaan leeyahay ardaydaasi waxay maanta noo fureen dariiqad aynu kaga qayb qaadano oo ballaaran in dhismaha dekedda Lugaya soo degtumiin waayo dhalinyartii boqolkiiba 80 waa ay shaqalayeen iyagoo jaamacadii ka soo baxay ay suuqyada fadhiyaan ma hayaan wax camal dowlad camal oo abuurayso ay sugayaan ma jirto oo Hargeysa waxa yaree ka soo baxaa inanka yaree Hargeysa ka soo baxay jaamacadda ka soo qalin jabiyey baa la leeyahay shahaadadii uu way diiran tahay kii sanadkii hore soo qalin jabiyey bi shahaadadii soo qabowday laasan shaqaalaysiinna ka xaqan joogo wax loo hayaa sugi marka waxaan leeyahay inaba aynu isku tashanno oo wixii aynagu noo yabyabanno aynu inagu ka dayno horumar iyo inaynu faruu tallaabsanno waxaana ka koowaa oo arrintaa kiiga ama furaha u noqon karaa ay tahay dhismaha dekedda Lugaya marka aan laga qayb qaato dal iyo dibadda qolada qurbatoogtaana waxaan leeyahay $200 aad soo dirtaan wax macnaha ma sameynaysee guntiga xariga iskaga dhigo jeebka gacanta la geliyo wixii alle wixii contribution ee la oran karo dekeddaas way ku kacaysaa reedinka jooga resourceskii dhaqaalaha oo dalka gudaha gudaha waxaa dadku ay hayaan wax iska kooban oo waxna la tilmaami karo marka qurbatoogtu doorka ugu weyn ha ka ciyaarto arrintan anigoo magacaabiya bisaab xalaati oo dhaabu saafri una magacaabiya bisaab fiican dhismuhu waa shayga ugu muhiimsan dekedda wax weyn dadka iyo bulshada waxay usoo kordhinaysaa dhaqaale waad aragtaan maanta inkastoo ay jiraan meelo badan jaamacado badan oo leenahay oo wax dhalinyarta ay ka barta haddana wax aan jirin soos ama meelihi khayraadka meelaha ay u shaqo tagnayn in markaa loo abuuro dadku bulshadu meelo badan ay ku kala faafto oo dhaqaale ay ka soo saarto waxa ugu muhiimsan waa dhaqaale ee dhaqaale ay ku saarto ayaa ugu muhiimsan waxaa kaloo aad ku sii darayaa qodobkaas lacagahan badan ee laga keeno dibadda ay hay'aduhu wadaan meel kale kama keenan waa contribution ay dadka soo ururiyo dadku way soo ururiyaan waxay yiraahdaan zayf save a life for $1 $1 bulsho ku badbaado
تاسو ألقاه دولة إيش بيرصد إيش بيرصد هم بالعكس لما كتب لنا الله مشاريع اللي قف ليها ورنقنا طعن بنت فور ريبورت فور 1 دولار أما 5 دولار من أحمد تدك شن دولار كويس حتى شن دولار ما لوبا ميلر تيجو بيل ولا ميلر تيجو مركتنا ده لعك بينه ولا سام كونتريبيوشن كتبت كويس كأوريان برشلو أو وحيابا هاد إيجر هرم بكوي مادة برشلو تطقنا أيكو أبابليين وحي هذا المستقبل كوجا يوحي وكان هذا الشيء رأيت تطقنا إلى وحي هذا أي كوير جليان معها العقد وحوليا عدوى بالعقد ذلك يدبل قفقة استقى اللي حتجعلنا أمضى هنا يد تكد فروح نور لها وروح تعبرين يتمر عاد كدق قف الله هابل الجيب كعبت جليو بشد وحي كل سنة هاي وتبرعات يوم أما مرق يا مال نكي مرق خديت كري أنا مرق خديت قا نكي مال خديت قا أنا خديت قا دلك يدي بده مثل وجوه قبل حريا المال هو الشيء جوهر